maamulka degmada waabareeya gobolka banaadir ayaa amaro ka soo saaray qashin uu sheegay in lagu daadiyo meelaha halbowla u ah degmada iyo qeybaha ay adeegsadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir. Gudoomiyaha cusub ee degmada waabare sugaal cali anyaala ayaa sheegay in dhammaan ganacsatada dadka meheradaha kula hareeraha wadooyinka iyo shacabka waabare inaysan wax qashin ah keeni doonin meelo gaar ah oo ay geeyaan qashinka ay soo daadiyaan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in degmada ay ka howlgalaan shirkada si gooni ah ugu xilsaaran qaadista qashinka si loo ilaaliyo nadaafada degmadana ciddii ay ku qabtaan iyada oo qashin halkaasi ku daadinaysa ee sharciga marsiin doonaan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ganacsatada iyo meheradaha iyo xaafadaha halkan qashinka keena maalin walba ama habeen walba. Halkan waa goob ma garanaysa dadku ay ka wada dhexayso, waa goobtii bulshada ay wada lahayd, waa halkii la wada adeegsanayay mise la wada marayay, waana meeshii indhaha u ahayd degmada waabari. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cidna kama ogolaan doono, cidna uma suurtageli doonta mar dambe insha allahu inaan ka ogolaano inay halkan qashin soo dhigaan ay iskaga tagaan. Shirkad degmada waxa ay leedahay shirkad qashinka qaada, waxa ay leedahay nadaafad, waxaa la rabaa guri walba iyo ganacsi walba qashinka ka soo baxa inuu ururiyo islamarkaana shirkada aan lacagta ku bixino ayagana ay khidmada ku bixiyaan inay saaraan gawaaridooda. Waxaan rabnaa inaan idhaahno qof allaale qofkii aan ku qabano insha allahu asagoo soo dhigaya halkan qashinka, waxaan rabnaa inaan insha allahu shareecada la tiigsano, waxaan insha allahu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan insha allah. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleeto shirkada qashinka bushabila ururka haweenka xogayaha guud oo runahantii lafdhabar u ahaa barnaamijkan. Dhammaanteen waxaan idin leenahay aan wada shaqeyno waaberi nadaafadeeda, waa waaberi guusheeda, waaberina waxaan rajeynaynaa insha allahu maalmaha soo socdo inay noqoto degmada ugu nadaafada badan hadduu ilaahay raali ka noqdo. Waaberi iyo degmooyinka kale gobolka banaadir ayaa xilligan waxaa ka soconaya olole nadaafadeed si looga shaqeeyo dib u soo celinta magaalada caasimada ee Muqdisho. Munac Cabdiraxmaan, Warbaahin City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.